حنوكا داعونكا ايا كدي لاعي ميلاكا ترسان دولة ديغانكا سومالي دي توبيا يدو حافيسكا عافيمادكا اي دولة ديغانكا سومالي دو اي دادا لغو تران سيدي لوحا كمين لها مسوليون وغوه ريو وسيركا حافيسكا عافيمادكا دكتور موسى احمد يحبنكا سعدي محادكا عافيمادكا بلشا دي توبيا اوهو قايمين يماريكو حيغانكا محادكا ايا وضايا شي كلانو تشيدكي سوها سو تشيدينتا وربيحين قصابسان دلاعا حنوكا داعونكا وربيحين inta kadib waxaa la isla gurfeeyay oo la isla qaatay in la sii dardar galiyo shaqooyinka socda isla markaana la mideeyo qorshayaasha heer deegaan iyo heer federaal kulanka kadib wasiirku xigeenka xafiiska caafimaadka Marwa Xaawo Saleban ayaa sheegtay in dadaallo xoogan oo ay sameeyeen ka xafiis ahaan ay ku guuleysteen in meelaha qaar laga xakameeyo fidida cudurkan shirkan maanta ujeedadiisana waxay tahay xaaladda ka jira ee cudur dilaaca ee shubanka ayay ku saabsan yahay taasina waxa ahayd sidii hadhow sidii lagu dardar gelin lahaa ee muddo gaaban lagu xakameyn lahaa weeyaan maanta jeedadii shirka ee deegaanka deegaanada dariska aad uga jira ee anagana deegaankeena laftirkeeda ee ka jiraan walaw meela badan la xakameeyo ee la kontrole hadana meela yar yar oo cusub way jiraan ee hadana waxa toos u qusay shirkan waa koleera weeye ugu dambeyn waxaan bulshada aan farimaha bulshada u gudbin lahaa anigoo ku hadlaya afka xafiiska caafimaadka ee deegaan waxaan oran lahaa talabixinada xafiiska caafimaadka soo jeediyay in lagu dhaqmo laba in socodka la yareeyo hadda deegaanada tusaale ahaan ee hadda hanuunada ka jira la sheegay in socodka la yareeyo la xakameeyo cidii xanuunka lagu arkaa ama calaamadaha lagu arkaa xarumaha caafimaad ama goob caafimaadka u dhow in markiiba la xiriira in la qarsanin xanuunkan in biyo nadiif la isticmaalo si guud ahaan in nadaafadii la ilaashado cidii xanuunka lagu arkana durba ee la ogeysiiyo la sheego on la iskarinin baan sheegay waayo haddii la iskariyo hanuunkan dhibaato umbuu keysan faa'iido ma laha marka inaa sidaa xaaladda iyo farrimaha iyo geed socodkaba inay la socdaan baan insha allah bulshada aan u fariyay u gudbinaya farriin waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal FC Balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbin joogta.